soomaaliyeed oo anagu aan deriska nahay oo koonfurta gaalka iyo ilaa waqooyiga wigaas shabeellaha hoose jooga xabarna hadda iyagu maamula gacanta ku haya waxaan leeyahay ninkaan odayga ahay iyo maamulkiisa meesha jooga ninkuu dhex degan yahay waxa maalinba inahay sabaa ugu jeeda baar faysan weyden maqaashi aka cabdi weyden caruurtiina iskuullada dhiganaysay jaamacadii lagu qarxinaay mijaysa lagu qarxinaay waa ujeeda anagu ilaahay xamdigiisa nabad baanu ku jignaa dalool soomaaliya dhul ahaan baanu deganay populationkan ku dhow baanu degannahay wax ka dhacaa ma jirin way dhicaan waddan weyeho wax kasta waa dhici karaa marmar way dhicaan jirintiyaal iyo dagaalo wa iska dhacaan laakiin meel nabad lagu wada mara ayaan deganna nimaan maxamed gudihiisa nabad ka dhigi karin oo aan ceelasha biyaha gaari karin oo aan bilca tegi karin inuu diyaaraha ama helicopter ama uu ku qafilan yahay taangi mooye naga hor dhaqaajiya naga hor dhaqaajiya oo waxaad samaysaan haddaa qancin kadhaana qanciya wadadii cabdullaahi maray mariy haddii kale wadda kale adaba haystaana mariy soomaali ma hogaamin kadee innaga isu imaana watashanaynaane halkan wufud waa noogu timi halkan noogu imaada halkan ku watashanaynaa waana salaamaantiina asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.